Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar qaatay maalmo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ahaa ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga Soomaaliya Beesha Caalamka kaa oo maalmo ka socday loogana hadlayay tubaha siyaasadda loo dhan yahay tubta horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga iyo cadaaladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu joogay magaalada Muqdisho uu kulamo kala duwan la qaatay safiiradaha safaaradaha Qatar, Maraykanka, Jabuuti iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo James Swan. Muhiimadda kulamadaasi waxay ahaayeen sidii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed looga taageeri lahaa arrimaha dardargelinta mashaariicda iyo shaqo-abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinka kala socda labada gole ee Koonfur Galbeed oo ugu horeeya guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha uu hoggaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta maaliyadda, takada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo ku wehelinayo ayaa loo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada ee kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed maadaama uu ahaa kusimaha madaxweynaha. Waxa uu xusay deegaanada raxmadi Allaah ay heleen inikada in roobab xilli ay deegaanadu intooda badan ka jira abaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo isna hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey safarkii ugu tagay magaalada Muqdisho iyo ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga Soomaaliya Beesha Caalamka, isagoo xusay shirka uu muhiimad gaar u lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in kulamadii la qaatay safiiradaha qaar ay ahaayeen kulamo looga hadlay sidii mashaariicda horumarinta loo hirgelin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Aad loo soo dhaweeyey oo aad loo taageeray oo la rabaa in la dhammaystiro howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo maanta maraayo degmada Awdheegle ilaa iyo Baraawana in la gaarsiiyo la rabo. Shabeellada Hoose hadduu Ilaahay yiraahdo in la isu furo oo shabaabka laga nadiifiyo la rabo, iyo qorshihii kaloo stabilizationka oo ummadda lagu dabgooday deegaanadaas la xoreeyo, aada loo bogaadiyey in la laba jibaaro oo shaqadaas ay sii socotana meesha laga sheegay waa la ballan qaaday. Waxaa aada looga hadlay biyo yarida ka jirta Soomaaliya iyo abaarahan soo noqnoqday iyo biyo la-aanta. Si gooni ah waxaan uga hadlay deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatada biyo la-aanta ka haysata iyo biyaha marka ay yimaadaan sida aan looga faa'iidaysanaynin. Deegaanada dhan dhibaatada biyaha ay qabaan runtii guul bay ahayd. Waxyaalaha aan noogu muhiimsan waxaa weeye biyaha markii ay yimaadaan in laga faa'iidaysto xilliga roobabka ay da-aan, in la celiyo biyaha oo daam loo suubiyo. Waxaa kaloo muhiimadda la saaray si wax soo saarka loo badiyo in dhul beeraadka loo sameeyo ceelal oo aanan la sugin maxay ahayd wax soo saarka uusan ku xirnaanin roobka bas ee la sameeyey ceelal. Aada loo ballanqaaday.